asalaamu calykum waraxmatulahi tacala wbarkatumaali aawdy meel kasta oo dunida nagala socotaan maalinimo sabtia bisha madn sodon sanada labada kun iyo afary laaatanka qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynihii hore ee dooridaanka soomaalida cabdi maxamed cumar oo loo magacaabay xil sare oo dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya waxaa egi doonaa xawaha kala duwan ee kasoo baxaya xilka markaasi loo dhiibayo madaxweynahaasi hore ee dooridaanka soomaalida cabdi maxamed cumar wararkii ugu dambeya naga soo gaaraya magaalada adis aaba iyo sidoo kale sida looga arkay magaalada jigjiga iyo guud ahaan badooradaanka soomaalida ayaan soo qaadan doonaa cabdi maxamed cumar oo dadka qaar ilaahiyo haatan ay kasoo horjeedeen soo daynta iyo weliba in xabsiga ku yaala magaladaasi adis awaba uu rerwasaaraha waddankaasi etiobiya ka sii daayo wararkii ugu dambeeye arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doona iyo waliba ku biiristiisa xisbiga talada dalkaasi etoobiya haya ee barwaaqo iyo meelaha qaar oo dalka etoobiya ka mid ah oo laga cabsi qaba inay ka bilowdaan qulqulatooyin iyo sidoo kale dagaallo iyo weliba rabshado waaweyn iyo mucaaradkae hoggaaminayeen madaxweyne mxamed abdulaahi farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo u muuqda inay markaasi guud ahaanba guuldaradii ugu weyneyd ay haatan la kulmayaan fashil weyn ayaana soo food saaray madaxda mucaaradka ee farmaajo iyo markaasi sheekh shariif sheekh axmed kadib markii ay ku guuldareysteen in la hor istaago dastuurka soomaaliya ee haatan markaasi madaxweyne xasan sheek maxamuud udabada ka riixayo maanta ayaana markaasi loo fadhiistay qeybo ka mid a dastuurkaasi si loo ansixiyo wixii kasoo baxay golaha shacabka iyo weliba qaabka loo ansixiyey ayaa markaasi eegi doonaa iyadoo madaxweyne farmaajo ay markaasi labo arimood oo waaweyn ay ka qabseen intuu ku sugnaa soomaaliya gudaheeda oo fashil weyn markaasi lagu tilmaamay mid waa markii guud ahaanba uu booqday magaalada garowe oo uu doonayay inuu kasii ahdo magaalada las caanood oo laga horistaagay iyo so sidoo kale jabkii labaad ama fashilkii labaad ula kulmay dastuurka soomaaliya oo markaasi uu doonayay xildhibaanada qaar oo isagu uu soo saartay xilligii markaasi u madaxweynaha ahaa inay markaasi u codaeyaan ama ay hor istaagaan ugu yaraan balse xildhibaanadii markaas isagu taageersanaa ee xilligaasi ka tirsanaa xisbigii nabadiyi nolol ayaa dhinaca kale isku wareejiyay oo haatan markaa iyagu taageero weyn u haya madaxweyne xasan sheekh maxamuud arrintaasi oo loo arkayo inay tahay mid guud ahaan madaxweyne farmaajo iyo tiimkii nabadii nololba inay u noqotay cashar la maylaawaana oo markaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisu ay u dhigeen agaasimihi hore hy-adan masuugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya fahad yaasiinna afka ayuu furtay saacadihii ugu dambeeyey arrimo badan ayuuna markaasi ka hadlay qodobaasyo qoobo kal faafaasanayd barnaamijka ku maqli doontaan saxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka laga helaya wadanka itoobiya waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dowladyaanka soomaalida cabdi maxamed cumar lagu wado in loo magacaabo mid ka mid ah markaasi xililka ugu sarreeya wadankaasi itoobiya wararka qaar ayaa tilmaamaya in markaa madaxweynahaasi hore ee dowladaanka soomaalida uu marka hore noqon doono la taliyaha amniga ee re-wraha waddankaasi itiobiya aabiy axmed xilkaasi oo markaa uuga sii gudbi doono sida markaasi lagu wado wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ethoobiya oo la filayo inuu sidoo kale xilkaasi uu qaban doono madaxweyne cabdi maxamed cumar ayaa muddo ka badan lix sana waxaa u u xirnaa rerwisaaraha wadankaasi etoobiya abiy axmed kadib markii lagu soo eedeeyey inuu rabshado ka kiciyay dowlad deegaanka soomaalida gaar ahaana magaalada caasimaddah ee jigjiga guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa lagu soo eedeeyay madaxweynahaasi hore deegaanka soomaalida balse dacwadihii ay u haysteen xukuumadda deegaanka soomaalida iyo waliba dadka deegaanka soomaalida qeybo kamid ah ayaa laga soo qaaday waxba kama jiraan isla markaan a maxkamad waxa markaa ay sheegtay in ciddii markaasi dembi ku haysata inay soo sheegtaan oo guud ahaanba ay maxkamada tagaan balse intaan la gaarinba waxaa xabsiga kasii daayywadka etooia abiy axmed oo la tilmaamay in wujeedooyinka xabsiga looga sii daayay cabdi maxamd cumarba kamid ahayd in markaasi dagaalka haatan ka socda degaanka axmarada uu kala qeyb qaato maadaama kooxdii tbaftu ay muddo dheer dagaal kula jirtay axmaradaislamarkaana ay geed dheer isaga qabteen markaa axmarada iyo weliba buuqooda muddo sodon sano ah ayna tigregu iyo waliba kooxdii tbftu ay maamuleysay dalkaasi etoobia axmaradana aan markaas juuq laga maqlin balse haatan wax ka yar dhowr sano ayuu abiy amed hayaa xukunkadalkaas etoobia dagaalo ayna bilaabeen ihaa a dagaaladoodu waa uwa markaas aad kulul meel badadaaastiga agaaamaradan kasoconaya hadaba waxaa wararka qaar ee hoose lanaga soo gaaay magalada adis ay tilmaamayaan in madaxweynahaas hore ee dowlaanka soomaalida cabdi maamed cumar in loo magacaabayo

islamarkaana uu ahaa guud ahaanba mid kamid ah raggii ugu muhiimsan ah ee heshiiskaasi qaadadhigay ama rdaraa waddankaasi ethoobiya abiy axmed uu u xil saartay waa tahay haatan aneegna warara ka imanaya magaada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxay sheegayaan markaa in guud ahaanba dastuurkii soomaaliya qeybo kamid ah la meelmariyay isla markaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo weliba guud ahaanba xukuumadda federaalku inay guur muhiima ka gaarheen mucaaradka soomaaliya oo ay hogaaminayeen madaxweyne hore farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore isaguna ah shariif sheekh axmed oo guud ahaanba markaasi kasoo horjeeday dastuurka iyo meel marintiisa uuna istaagay markaa inay hor istaagaan iyagoo markaasi guud ahaanba filaya in ay ku leeyihiin xildhibaano gudaha baarlamaanka dalkaasi soomaaliya gaar ahaan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed abdulahi farmaajo oo isagu ugu horreeyey madaxweynaha haatan joogah ee xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa uu filayay in xildhibaanadii faraha badnaa ee nabadii nolol markaasi ay soo saartay oo ilaa iyo gaadayy toddobaatan xildhibaan iyo wax ka badan ayaa markaasi la filayay inay iyagu hor istaagi karayaan ama ay diidi doonaan baarlamaanka soomaaliya in ay meel marayaan dastuurka balse xildhibaanadii ugu waaweyna uguna cadcada ayaa markaasi guud ahaanba ka hor yimid inay taageeraan farmaajo iyo weliba mucaaradka soomaaliya oo ay ka horimaadaan dastuurka la doonayay in la meel mariyo waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne farmaajo markii arrimahaasi uu ku wareeray uu isaga tegay guud ahaanba soomaaliya oo uu dib ugu noqday waddanka qatar waxaana soo foor saaray fashil weyn oo dhanka markaasi safarkiisa ah madaxweyne farmaajo waxa uu doonayay inuu tago dhanka magaalada lascaanood iyo waliba qaybo ka mid a gobolka sool arintaasi waxaa la tilmaamay inay ka hor imaadeen islamarkaana ay isku khilaafeen maamulka ka jira magaaladaasi laascaanood qaar kamid a ayaa diiday oo xiligan markaasi iyagu sheegay inaanay habooneen in madaxweyne farmaajo uu tago markaasi gobolkaasi sool maadaama farmaajo uu hogaaminay mucaarad islamarkana iyagu ay doonayaan in dowlada federaalk ee somaaliya ay weji ka helaan islamarkana loo magacaabo ama laga dhigo maamul goonidiisa u taagan inaanay xilligan markaasi soo dhoweyn doonin farmaajo sidaas darteed ayuuna isaga laabtay oo magaalada muqdisho dib ugu noqday magaaladii muqdisho markii uu tegeyna waxaa halkaasi u yaalay kiisas kala duwan oo dhanka markaasi kooxda argeexsadaya shabaabka waxaa u goostay saddex qof oo markaasi ka tirsanaa guud ahaanba xafiiskiisa waa darwalkiisii koowaad iyo weliba qofkii cuntada u karinayay siday wararku tilmaamayaan iyo askari markaasi ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa la tilmaamay markaa in ay u goosteen dhanka kooxda argagixisada ee shabaabka isagoo hawlahaasi ku mashquulsan ayaa haddana waxaa ugu sii biirtay in markaasi qaar ka mid a xildhibaanada soomaaliya inay u goosteen iyaguna dhanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana ka mid ah yaasiin farey oo ahaa taliyihii sirdoonka ee soomaaliya markii uu xilkaasi uu ka degay ama guudahaanba laga qaaday taliyihii isaga ka horreeyey ee fahadi yaasiin w haatan ku jira daka ololenaamarkaas <muchas> dastuurka soomaalia in la ansixiyo iyo xilhibano kale oo farabadan ayaa dhanka madaxwene xasan she maamuud goostadisgudahaabaisga tegy madawarmaajomaaomarkarimahaasioo dhan ay kudhaceen islamarkaanauu ku wareeray waxa ka soconaya magaalada muqdisho iyo guud ahaaba somaalia waxau dib madaxdegsi ugu doontay dhanka wadanka qatar halkaas ayuunahaatanmarkaas dibgu aabta twamuda inumeel mari doono oo guud ahaanba cutub cutub loo ansixin doono sida markaasi muuqanaysa taliyihii hore ee hay-da nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya fahad yaasiin ayaa isaguo afka furtay islamarkaana tilmaamay in soomaaliya loo dhigay shirqool islamarkaana shirqoolkan uu yahay mid ay markaasi ku dhici doonaan oo halis badan fahad ayaa sheegay in shirqoolkan ay ka dambeyso dowladda imaaraadka carabta uuna ka kooban yahay saddex weji oo labo ka mid ah ay hadda socdaan midna uu ku soo xigo sida uu markaasi hadalka u dhigay waxaa gud ahaanba hadalka agaasimahaasi hore ahayd danawasugidu ugu dhignaa sidan waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo la xidhiira mustaqbalka dalka waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la filayo in guud ahaanba loo adeegsanayo maskax iyo gacmaha mas-uuliyiin guud ahaan haya xilal qaran dowladda imaaraadka carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah waana in dalka soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan ka soo kabsan karin muddo dheer qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaadho heer uu burburo gobol walba waa in loo dhiso ciidamo u gooni ah shirqoolkan sannad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday xaaladda u ciidanka qaranku ku sugan yahayna maanta qof guud ahaan ay ka qarsoon tahay ma jiro oo waa xoogaal ayuu yidhi agaasimo hore fahad yaasiin wejiga labaad ee qorshaha imaaraadku waa in la burburiyo xadrigga isku haya siyaasadda dalka waana dastuurka ku-meel gaarka ah haddii dastuurkaasi meesha ka baxo waa buundo looga sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan inay goosteen oo ay ku daydaan somalilan waxaana diyaarsan laba kamid ah maamul goboleedyada dalka cid walba oo laxaw uu ka hayo midnimada iyo qarnimada soomaaliyeedna waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka soomaaliya waa sida uu hadalka udhigay markaas fahad yaasine a aratnagalsocottnulant dabe naado